maxaabiista ayaa ka baxsatay xabsi ku yaala bariga caasimada Baqdaad, waxaana wararku ay sheegayaan inay u awood sheegteen ilaaladii jeelka ka hor inta aanay jabsan. Dowladda Ciraaq ayaa aad uga jawaabtay falkaasi. Taliyaha booliska ee caasimada ayaa xilkii laga qaaday, waxaana sidoo kale shaqadii laga eriyay saraakiishii u xilsaarnayd ammaanka deegaankaasi. Ka ganacsiga daroogada ayaa dhibaato weyn ku haya dalka Ciraaq, balse dadka lasoo qabto ayaa inta badan ka baxsada xabsiyada iyagoo adeegsada xoog ama laaluu. Xabsiyada Ciraaq ayaa waxaa buux dhaafiyey dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururkii laga adkaaday ee isku magacaabay Dowladda Islaamka iyo dembiilayaal kale, waxaana saxmada ka jirta jeelasho ay caqabad ku tahay dowladda dhexe. Layla Adam Faarax, TV-ga Star.